duan u wanaagsan idlihantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka maawalada dhallaanka waa ka taawataan marka soo booqataan channelkan ku leenahay youtube dhallaan dhallaankoreye toddobaadba sheeka cusub ayaa ku maqashan sheekada toddobaadka ku maqlaysana caruurey waxay qaybteedii laxaad tahay taxanaha sheekooyinka boqorada cayaan iyo qumayada boqorada had iyo jeeraale dagaalka kula jirta ehela sheekooyin badan oo boqorada iyo ehela ku saabsan ayaynu hore u soo maqalay waxaa dagaalkoodu salka ku hayaa quruxda boqorada oo ay ka hinaastay qumayadu taasoo doonaysa inay noqoto tan iyadoo ugu quruxda badan deegaanka ay ku nooshahay balse boqorada ayaa ah qofka ugu quruxda iyo qalbiga u wanaagsan deegaanka ay ku nooshahay waxaana tani ka hinaasiisay qumayada hela oo tan iyo maalintay dhalatay boqorada dagaal kula jirta maalin walba dhagar ayay u maleegtaa iyo shirqool si ay u mijaxaabiso maalin maalmaha ka midana ugu guulaysato inay qumayadu noqoto tan ugu wanaagsan deegaanka ee loogu jecel yahay inkastoo tan iyo hadda caruurey isku dayada qumayadu ay fashilmeen haddana dagaalkeeda habeen iyo maalinma joojiso sidaasna waxaan ku soo baranay sheekooyin tiro badan oo hore anuga maqalay waxaan se idinka raalli gelinayaa in qaybihii hore sheekooyinkeennu ay isdhaafeen innagoo sheekada shanaad joogna ayaan ku boodnay ta sagaalaad waxaanu ka dalbadnay sheekooyin badan kuwaasoo haddaan mar kale dib ugu soo celin doono waxay ahayd xilli wanaagsan aruuryo waagu u baryay boqorada iyo boqorka deegaanka ay boqoradu ku nooleed oo ah deegaan qurux badan ayaa dad iyo duunyo iyo xayawaanba qaab nabdu ka jirta looga toosay waxaana ahaa deegaan burwaaqa oysan wax dhibaatii ka jirin dhibta keliya dadku qabana waxay ahayd tan qumayada heela ku hayso aroor hore ayaa boqorada iyo boqorku ka toosan qasriga boqortooyada wax yar ka hor intaysan bannaanka u bixinna waxay boqoradu doontay inay soo salaanto saaxiibadeeda waa toddobada muruqmaal ee boqoradu la saaxiibka tahay balse waxay aragtay keryuunkay ku shaqaynayeen oo geedka beerta ku dhex yaalla hoos yaalla iyagii ayay dhan walba ka eegtay way weyday inay wax dhaceen ayay markiiba aqoonsatay waxaana isweydiinaysaa waxa ku dhacay saaxiibadeed iyo halka ay ku dambeeyeen waxay aragtay midhahay gurayeen iyo beertay ka shaqaynayeen meel kasta way ku tuumi karaysay ayay ka eegtay balse caruurey marnaba ma helin saaxiibadeed waxaana boqorada warwargeliyey waxa ku dhacay kolba dhan ayay u oraday way u yeedhay balse marnaba ma helin maxaase ku dhacay toddobada muruqmaal ee boqorada la saaxiibka ah subax kasta markii waagu baryo waxay u shaqo tagaan buuraha ay ka qodaan dhuxusha iyo macdanta kale balse si taa ka duwan saaka waxaa doonayeen in beerta qasriga boqortooyada ku taalla ay ka shaqeeyaan ubax iyo midho kala duwan ay ku beeraan waxayna doonayeen inay hawshan qabtaan ka hor intaysan boqoradu soo toosin siday uga farxiyaan oo ay uga dhigaan waxaysan hare u arkayn oo tacajab geliya aroryadii hore ayay toddobada muruqmaal tooseen waxayna shaqo ka bilaabeen beertay ka shaqaynayeen qoba si ayay u qodeen dhammaantood way iskaashanayeen markii dambena waxay arkeen ubaxa waxaanu webiga qarkiisa ku yaallaa waxay go'aan ku gaadheen inay ubaxan boqorada u soo guraan waa istaba galeen balse way arki waayeen halka ubaxu yaallo markii dambena waxay arkeen doon webiga qarkeeda taalla waxayna u maleeyeen in dhanka kale ee webiga uu ubaxu ku yaallo wayna ka tallaabeen intay doontii raaceen webiga markay ka soo baxeenna waxay arkeen madaxdiin waa adeegaha qumayada heela oo kelidii soconaya waxay ku dhahdeen maxaad halkan ka qabanaysaa waxau ku yidhi waan ku faraxsanay inaan is aragno waxay ku dhahdeen waad ogtay inaan toddoba nin nahay adna aad kelidaa tahay waxba inaanad naga qaadi karayn waxau ku yidhi istajiya saaxiibadayo anigu ma doonayo inaan waxyeelo idiin geysto waxaan si rabaa inaan biyo idin siiyo waxaa iila muuqataa inaad haraadan tihiin waxaan filayaa waxaan wanaag hayn idinla dooni maayo ma jeclaan lahaydin inaad biyahan cabtaan mid ka mid ayaa ku yidhi maya anigu ma doonino waa koodi caqliga badnaa balse kii kale ayaa diiday oo ku yidhi inta aanad iska jawaabin marka hore inaadna weydiisa ayay ahayd waad arkaysaa in kuwa inaga mid ay haraad bis la yihiin kadibna intuu hadalka saaxiibkii soo dhaafay oo khilaafay caruurey ayuu biyihii ka soo qaatay madaxdiin biyuhuna ma ahayn biyaha loogu talagalay biyuhuna ma ahayn sida ay moodayaan ee waxay ahaayeen dhagar iyo shirqool iyo sun ay soo abaabushay qumayadu
si loogu waxyeeleeyo toddobada muruqmaal. Midkii saaxiibka khilaafay ayaa biyaha ka soo qaatay madaxdiin, wuxuuna ku yidhi, waanu haraadannahay inaad biyo nasiisana waaba kaaga mahadnaqaynaa, imahadsanid. Waxuu ku yidhi cabba. Dhammaantood mid mid ayay u wada cabbeen. Markuu madaxdiin arkay siday biyaha ugu degmeenna, qosol ayuu afka ka dhigi waayey. Wuxuu arkay sida ay ugu suuro gashay dhagartii uu maleegayey iyo sida ugu guulaystay shirqoolkiisa. Marba marka ka dambaysa ayuu sii qosliyey, ilaa xataa iyaga ay yaabeen. Way ku yidhaahdeen, maxaad la qoslaysaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan la qoslayaa waxaa ii meel maray shirqoolkii ay boqoradda idii soo dhiibtay ay soo fartay. Mar keliya ayay dhammaantood wada sixdoon ay dhaceen. Kadibna waxau jeebka kala soo baxay buda u haystay oo ku daadiyey. Wax yar kadibna way wada toosan iyagoo indhaha isku wada haya oo wada hurdaa. Kadibna waxa uu tilmaamay halkii ay mari lahaayeen. Inta midba midka kale gacanta qabsaday ayaa iyagoo caruuray saf u socda dhaqaaqeen. Waxay u jahaysteen dhanka uu ka xigay godka qumayada heela. Tanna waxay ahayd shirqool weyn oo ay qumayadu doonaysay inay ku soo qafaalato toddobada muruqmaal si marka dambe ay shirqool ugu dhigto boqoradda ay dagaalka kula jirto. Waxaana u meel maray shirqoolkoodii. Madaxdiin oo ah adeegaha qumayaduna wuxuu aad ugu faraxsan yahay sida dhagartii iyo shirqoolkii loogu soo dhiibay ugu guulaystay. Qumayadu khaadinka u ahaana hadda ay ugu farxi doonto hawsha u qabtay. Weli qosol ayaa u kala goyn la'yahay. Wuu soo horkacay isa iyaga oo si tartiiba u dabaluudaya. Wuxuuna ula soo dhaqaaqay dhanka uu ka xiga godka weyn ee qumayadu ku nooshahay. Mise boqoradda oo tan iyo intii waagu baryay mar keliya aan joojin inay baadi goobto halka saaxiibadeed mareen, ayaa mar keliya si lama filaana indhaha ugu dhufatay raadka toddobada muruqmaal ee la saaxiibka ahayd. Way aragtay raadkooga iyagoo isdaba galay, iyana way soo raacday iyadoo warwar iyo cabsi badan qabtaa. Waxay isweydiinaysaa xaggay qabanayeen maadaama aysan u sheegin. Qumayaduna waxayba ka daalacanaysaa quraarad ay wax ka eegto. Dhaqdhaqaaqa boqoradda ayay halkaa ka aragtaa, waxayna durba u aragtaa inuu u meel maray rabitaankeedii. Waxay tidhi, haa, waa shirqoolkan doonayey, hadda ayaan ku guulaysanayaa oo aan helayaa waxaan rabay. Madaxdiinna isagoo horkacaya toddobadii muruqmaal ayuu godka qumayada heela ku soo xareeyey. Helana maanta waxay u aragtaa caruurey in shirqoolkay muddo dheer raadinaysay ay ku guulaysatay. Toddobadii muruqmaal oo hurda oo weli isdabaluudaya ayaa godkii kula xarooday madaxdiin. Qoraduna ma joojin inay raadkooda soo raacdo. Muddo dheer ayay raadkooda guraysay, balse markii dambe waxay aragtay in raadku uu la sii gelayo godka qumayada heela. Waxayna tidhi, waan iska garanayay inaysan wax kala dhicin oo ay tani tahay dhagar ay u dhigtay. Waxay ka fikiraysaa sidii ay samayn lahayd, balse nasiib wanaag waxaa duurka ugu yimid duulaa wanaagsan oo caawiya boqoradda. Inkasta oo aysan fahmin wuxuu kula hadlayay, haddana waxa uu siiyey usha lagu fuuriyo ah tumuusiga lagu sameeyo. Wuxuuna ku xidhay xayndaab weerarsan oo ka difaaci kara waxyeelooyinka iyo dhagaraha uga iman kara qumayada ay boqoraddu dagaalka kula jirto. Balse wax badan kama fahmin boqoraddu, wuuna isaga tegay iyadoo oon tan iyo hadda garanayn macnaha ay u samaynayso usha lagu fuuriyey ay siisay. Ayay hare isaga sii dhaqaaqday. Muddo markay socotina waxay soo gaadhay wakadinka ka soo gashay godka qumayada heela. Helena waaba sugaysay oo diyaar ayay u ahayd. Waxay ku tidhi, waad iskeentay saw maaha? Waxay ku tidhi, haa, waxaan doonayaa saaxiibaday oo aan hubay inaad adigu haysato. Waxay ku tidhi, haa, aniga ayaa haystaa, hadda saaxiibada maaha ee aniga ayay yihiin khadaamin ii adeega oo i adeeca. Waanad arki kartaa hawl kastoon u dirto aniga ayay ii qabtaan, adigana kuma baahna. Iyagoo weli indhahays haysta oo luudaya ayay kadinka ka soo baxeen. Waxayna ku tidhi, lugaha isaga maraa tan. Isma oga toddobada xamaal waxay qumayadu u tilmaantay oo keliya ayay samaynayaan. Dhammaantoodna way hurdaan oo indhaha ayay isugu haystaan. Boqoradda ayaa ku tidhi, maxaad ku samaysay? Sidaad u gashay saaxiibaday? Way warwartay. Waxay ku tidhi, waataan kuu sheegay, hadda laga bilaabo aniga ayaa iskale, adiga waxba kaalama dhexeeyaan. Kadibna way ku soo dirtay
oo iyagii wada socda ayayba dhankii boqoradda u soo dhaqaaqeen si nolosheeda khatar u geliyaan amaba ay xiraan. Boqoraddu caruurey waxay aad uga warwartay, waxay samaynaysaa qumayada dilaaga ahi, balse wax yar kadibba waay fikirtay, waxayna markiiba xasuusatay usii muusiga ahayd ee dilaaga wanaagsani sameeyey. Kadibna waxay ku dhufatay hees iyo muusig aan dhegaha qumayada hela iyo adeegaheyga khaadinkii madaxdiin midna qaadi kareenin. Markay wada maqleen ayay labadooduba madax u xanuunay. Todobadii muruqmaala kolba mid ka mid ayaa hurdada ka soo toosaa, isaga oo yaaban. Si tartiib ah ayay dhammaantood u soo wada kaxeen, mid kastana wuxuu ka yaaban yahay halka uu ka soo toosiyey iyo waxa dhacay. Helena waxay xijin kari leedahay maqalka foorida ka soo yeedhisa afka boqoradda oo dab u noqotay. Waxay iswada weydiiyeen todobadii muruqmaal waxa halkan keenay. Madaxdiin iyo Helena waxay dub ugu gurteen oo u yaaceen qayb dambe oo madow oo godka ka mid a, iyagoo dhagaha faraxa geliyey. Waxay dhammaantood doonayaan ba wixii dhacayaaba ha dhacaana in mar uun ay foorida joojiso. Boqoradduna caruurey sidaas ayay ku guulaysatay oo ay mar kale ku soo furdaamisay kuna soo furatay todobada muruqmaal ay la saaxiibka tahay. Waxayna dhammaantood orod kaga soo baxeen godka iyaga oo u mahadnaqaya boqoradda, kuna faraxsan in mar kale noloshooda lasoo badbaadshay. Markay qasriga boqortooyada yimaadeenna waxay u wada dabaal degeen guusha ay gaadheen iyo sida maalin kale uu shirqoolkii qumayada u fashilmay. Waxay u sheegeen in sababta loo dagay ay ahayd ubax ay boqoradda u raadinayeen, halkaasna ay qumayadu ku gaadday. Boqoraddu runtii aad ayay uga mahadnaqday, waxayse kula talisay in aroor kasta markay baxayaan iyada ku wargashaan si ay si wada jir isaga ilaashaan dhagarta ay qumayadu waleega. Qaybtii lixaad ee sheekada ayaa intaa ku dhan. Waxaynu qaybtan caruurey ka baranayna dhibaatada aan la kulmi karno markaan khilaafna hogaamiyaheenna. Waxay dhagarta ku dhaceen todobada muruqmaal markay diideen taladii hogaamiyahoodu u soo jeediyey ee ahayd inaysan cabbin biyihii sumaysna yowsii madaxdiin. Intaynu taliya toddobaadka soo socda sheekada qaybteeda kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Waqtigu waqtigaha idiin wacnaado.